gudoomiyaha degmada Wajale oo ay weheliyaan xogayaa fulinta degmada Wajale iyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee degmadaasi ayaa kormeer ku tagay sanimada cusub ee degmadaasi halkaas oo kulmisay bulshada degmada Wajale waxna ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajale injineer Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed xogayaa fulinta dawladda hoose ee degmada Wajale iyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee degmadaasi deni cusbayd hore sanimada waa ganacsanaysay iyadoo duruufo badan lagu xeeran yihiin oo aad ogeydeen bartan keda aad ku silbanaysiin oo aad ku jabaysiin maanta waxa la idin dhisay sirimad casri ah oo qurux badan ilaahay ha naga dhigo mid tii hore ka iniga khayr badan maanteena ina wada anfacda bulshooyinka reewa jaale sheegaya idinka iska lahaato guud ahaan meesha waxaanu wax ku dhisanay waa tashigiini iyo qorshihiini maalintii aan imid laba qol aanu cod soo qornay subhanahu wa ta'ala labadiiba way naga aqbaleen marka midna waxay tiri waxay nagu sameynaynaa beerinu midna waanu dubinaynaa koobaan inaga soo qaadanaa sidii ayaan dhismaha kaga wada qayb qaadanay qolada dambe ay noo dhisaysay hal waxbay ka tageeno bajet balaaninka qorshaha la yiraahdo lagu roray sirimad ee sirimadii kale ay noo dhisi lahaayeen ayay ka tageen markii aan ogaanay inay ka tageen ayna qorshooga aan qadara iskaba ku darin waxay dhan laamid kala door in mashruuci sida ay iniga istaago iyo lacag $4,000 hayo taa kale dhismeega lagu qalabeeyay lagu qeyaan lagu qiimeeyay ina taa dhistaanka dowlad hoose aan wajahay in mashruuci sida iniga istaagayo maadaama aan ku soo dhameynay oo imka dubitaanka loo balansan yahay hadii aanu nahno waqtaha la siiyo ama lacag meel kale laga raadiyo duruufa marka deymo badan oo lagu wareejiyo jiray aawadeed qolayska waxaanu qaadanay in $4,000 aanu ku aan bixino si aan tan nooga istaagay ina soo gaarsiiyay sariimadeeni oo inoo dhameystiran oo maanta ah sariimada ugu casrisan Soomaaliland ayay wajahay nasiib u heshay sidaa darteed waxaynu maanta isku nimidnay inaad ku soo guurtaan oo qof waliba booskii loogu tar uu fadhiisto sariimadii cusbayd ee laynoo dhameystay taasi oo sistamka aan u tagayno ee lambarka laydiin siiyey ay tahay mid hadday hilib lay tahay iyo hadday khudrad lay tahayba midan qorsheheega wadaagnay oo inuu isla ognahay oo talada qayb ku lahaydeen inta badan nidaamkii aynu isla gaadhnay ee qoraalka ahaa ee lambarka ahaa ayaa laydinku fadhiisin doonaa haddii aad guddida ayaa talada ugu badan leh hadday hiliblay tahay iyo hadday khudrulay tahay iyagaanu daba soconay iyagaa nadaamiyey annagoo iska ilaalinaynaa inaanan qofna ku gabin caqabadana aynan nagu iman sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada sariimadani ayaa maamulka degmada uga mahad celiyey bilood baanu ka maqnayn bacad baanu soo hadhsanaynay roob baa nagu soo daayay alxamdulilah waanu soo samirnay sariimada iyadii dowladda iyadii alxamdulilah maanta mar haddaan halka ugu soo nabad noqonay oo ilaahayna kula qabtay noona suuro geliyey meeshaa quruxda badan leh ee wanaagsan inaanu soo gallo aanu nimaadno dadaal fara badan oo wanaagsan noo geliyey iyo horta ilaahaasaa iyo ragayaga xamsi cabdirashiid shakhdiris MMTV Wajale.